waxaan ka codsanaynaa annagu canshuurtaan siinayno, aan ka codsanayno canshuurtaan siinay 120 inoo soo celiya. Wadooyinku way noo dhisan, rabnaa dawladda hoose aan laba indhaha dayleeda 4 indhaha yeelato. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool canshuur bixiyasha ugu badan marka loo eego dalka intiisa kale. Wadooyinka caasimadda kuwooda ugu muhiimsan qaar waa ay xirmeen, kuwana sida idin muuqata ayuu xaalkooda yahay. Madaxda dawladda federaalka iyo gobolka Banaadir haddii ay ku safri lahaayeen wadooyinkan si joogto ah waxay ogaan lahaayeen dhibka ay qabaan muwaadiniinta caasimadda, balse madaxda gobolka Banaadir iyo dawladda dhexe waxa ay maraan wadooyin nadiif ah oo dhisan, mashquulna aan ahayn. Si gaar ah ayaana loogu xiray oo gaadiidka dadweynaha oo ay ugu muhiimsan tahay mootooyinka bajaajka looma ogolo wadooyinkan dhisan. Marka laga reebo tirooyin aan badneyn oo baryo ama laaluush ku bixiya in ay maraan wadooyinkii lagu dhisay canshuurtii ay bixiyeen. Waxaan ka codsanaynaa annagu canshuurtaan siinayno, aan ka codsanayno canshuurtaan siinay 120 inoo soo celiya. Wadooyinku way noo dhisan. Waa Bashiir Cabdirasaaq, waxa uu ka mid yahay dhalinta dalka dib ugu soo laabatay ee caasimadda ka shaqeeya. Waxa uu qabaa in canshuurta ay bixiyaan ay wadooyin iska daaya dhisayso caasimadda oo dhan. Muqdisho waxaa ka shaqeeya ugu dhow yaraan 50,000 oo bajaaj ah. Canshuurta soo gasha waa dareemi kartaa markii halkii mooto $15 dhaho. Wadooyinka Muqdisho waxaa ka badan 120. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Cumar Finish. Haddii damiir iyo dadnimo Soomaali ay kugu jirto gobol walba guddoomiyihiisa matala oo dhabarka u xirta, waxaanu nahay dhallinyaradaadi, waxaanu nahay wiilashaadi, waxaan cod dheer kugu soo gudbinaynaa inaad naga qabato wadooyinka. Waxaa ugu daran wadada maaragtay ah la yiraahdo Buluxubey ee dan wanaagta gasho wadada, waxaa ugu daran warshadaha, waxaa ugu daran Xamarweyne. Waad aragtaan sida canshuurta nagula qaadayo, naxariis nalama sameeyo, qoriga nagula dhiftaa mar walbeeto. Sidaas ay tahay, haddii canshuurta inoo soo noqon lahayd 120, waxaan ka codsanaynaa annagu canshuurtaan siinayno, aan ka codsanayno canshuurtaan siinay 120 inoo soo celiya. Wadooyinku way noo dhisan, xamarna buundooyin ay dhisaan. Marka waxaan codsanaynaa in ciidankana ee wadooyinka joogo ay tixgeliyaan mootooleyda. Dhallinyaro aan nahay annaga tahriib ma rabno, waddankeenna iska joognaa, shaqo saasa ma jirto. Marka bajaajtii oo halkii ilo maanta magaalada looga shaqeysanayo in qori baadkiisa nagula garaaco oo nalaliif garaaco, wadooyinkana naga burbursan yihiin, canshuurtan aanan neefsan lahayn, waa laba dhibaato kala daran. Aragtida Bashiir waxa ay ka dhex guuxaysaa dhammaan wadayaasha mootooyinka bajaajka ee ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho, kuwaas oo u badan dhallinyaro. Walaal, magacayga Cabdikariin Asmaan waayo, oo ah bajaajle. Waxaan rabnaa canshuurta nagala qaado, wax noogula qabto, oo canshuurta mid la iska qaado kaliya aynan aqaanay wax kale lagu qabdana kale lagu qabsadee, annagana danaheena lagu daro oo wadooyinka nagala dhisa jajabsan. Wadooyin badan ayaa jira oo jajabsan, waxaa jira wadooyin badan aan la marin oo go'ay biyaha dartood. Waxaa ka mid ah wadooyinkaasi Balaagsi way go'day, wadada laamiga lama maro, xaafadaha ayaa laga soo galaa laamiga baar u waxaa laga soo degtaa. Ninka xagga u socdana wuxuu ka soo deganayaa Balaagsi markii la dhaafo ayuu ka soo degayaa oo isku ka soo dhaca. Waxaa kaloo go'ay Fagax, hadda way go'do wadadaas iyaduna lama isticmaalo. Magacaygu waa Abdiraxiim Muuse Xaaji, waxaan wadadan ku qabnaa jajab iyo rafaad aad iyo aad u weyn. Marka oo roob oo daano, godadkii ah biyaha qaranaa, mootadu waa naga dileen. Marka waxaan ku codsanaa wadada inay noo nadiifiyaan guddoomiyaha. Canshuurta si nidaam ah u dhiibnaanay, wax qalidnimo ma leh. Waxaa jirta meeshaan lacagta waa naga qaadaa, meesha biyaha noonoo yaalaa iyo sida kale Buluxubey. Ilaa hadda biyo waa yaalaa, rafaad iyo waxa waa dhib aan ku marnaa. Baashina waa naga dhiibnay, waxaan saaraynaa baashaan la mushbeedaas ka saarnaa marmar. Marka waxaan ubrinaa si nidaamina wadadaas noo furaan, biyaha noo qaadaan. Anigoo ah Maxamuud Abikar Xaaji, deggan waa degmada waa Beri. Waa indhihiina idin maclinah, waa arkahaysaan siday tahay wadada. Wadooyinka waxaa wax dhib kale muu qabna jajabkan iyo biyogalkan oo magaalada markii roob yar u da'o iska buuxsanbaysa, aan la mari karin. Soomaali Ireland meeshii la dhahay dhulkan ilaa CID-da horteeda, meel walba ilaa Madiina waa lagu rafaadsan yahay, ilaahayn laga cabsado. Marka waxaan rabnaa dawladda hoose aan laba indhaha dayleeda 4 indhaha yeelato. Nabadaa wartaaba.
waxaa jira wadooyin sidaan oo kale dhibaatooyin loogu qabay balse maamulka gobolka Banaadir uu dhismo ku bilaabay balse wadooyinkaas ayaa dhismahooda uu istaagay tan iyo markii la galay ololaha doorashooyinka Soomaaliya Abbas Hussein Muuse 5 Somali TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet